Assalaamu calaykum daawadayaal ku soo dhawaada warka kooban ee telefishinka CBO oo idinka imanaya magaalada Hargeysa caasimadda Soomaaliland. Ciidanka damdamiska ee magaalada Hargeysa caasimadda Soomaaliland ayaa damiyey dab qabsaday laba guri oo ku yaalla xaafadda Xawaadle ee magaalada Hargeysa. Labadan guri oo ahaa mid jiingada ayaa ciidanka damdamiska ee Soomaaliland waxay sheegeen inay ka soo badbaadiyeen laba caruur ah. Labada caruurta oo mid ka mid ah guryaha si gubtay dusha lagaga soo xiray ayay ciidamadu soo samata bixiyeen. Shan qof ayaa ku dhimatay, afartan kalena way ku dhaawacmeen. Kadib markii gaadhi nooca raaxada uu jiray, dad badan oo waddo ku sameynayay isku soo bax diimeed bartamaha magaalada Wakiisha ee cariga Mareykanka galabnimadii Axaddii shalay. Gaadhigana ayaa la sheegay in afartii iyo barkii galabnimo uu soo jiray aagaga la xidhay oo loogu talagalay in baabuurta lagaga joojiyo dadka ka hor intii aanu soo gaarin dadkii cibaadaysanayay oo ahaa Kristan, kuwaas oo gaadhigu dhex qaaday. Dowladaha Soomaaliya iyo Faransiiska ayaa ka wada hadlay iskaashi dhanka amniga oo labada dowladood ay wada galeen. Iskaashigan oo mid milatari oo u dhexeeya labadan dowladood ayaa lagu sheegay war ka soo baxay dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyadoo si gaar ah diiradda loo saarayo ahmiyadda uu leeyahay iskaashiga taliisyada militariga labada dil si loo xoojiyo danaha wadaaga ee sugidda amniga iyo la dagaalanka argagixisada caalamiga. Ra-iisul wasaaraha xilka laga tuuray ee dalka Suudaan ayaa xilkaasi dib loogu soo celiyey kadib markii ciidamada militariga ay wada saxeixdeen heshiis cusub oo wadqaybsiya hogaamiyihii afgembiga sameeyey oo isku magacaabay mas-uulka ugu sarreeya ee dalkaasi. Ayaa heshiiskani la saxeixday Xaamid, iyadoo isbahaysiga rayidka ay dadafeeyeen heshiiskaasi. Boqor Raabi oo ka mid a madaxda dhaqanka ee Soomaaliland ayaa sheegay in mid ka mid a caaqilada Soomaaliland uu 12 bilood ku xidhan yahay magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland. Caaqil Cali Shiiriye oo muddo 12 bilood ah ku xidhan magaalada Hargeysa, kaasoo aan ilaa hadda la horkeenin wax maxakamada oo kiiskiisa dhegaysata, Boqor Raabi ayaa intaa ku daray in sababta uu waqtigiisa u xidhan yahay ay tahay in lagu haysto hanti uu gaar u leeyahay. Waa sida uu hadalkiisa u dhigay. Guud ahaan daawadayaal, waxaan intaasi ku soo gabagabaynaynaa warka kooban ee telefishinka CBA. Inteenu warkan war lamid a ku kulmi doono, haddii Allah wadale raalli ka noqdo, waa anigoo ah Maxamed Faarax oo idinkaga tegaya sida ayo nabadgelyo.